بسم الله الرحمن الرحيم وعنو ونايكسان داود ميل والبوة جوتيد كسو دوو برنامج كفلانقين تسياسة دي أرمها سردون كو حليادان وقلاد كداود تمر عد شو قدو بدا برنامج كان كوغولو وداق الدون نو حاكم إذا عيدا مدى بدا دولة كينيا أو هيغن بو حل قليي قوان كياب كالايكاسو بحي دولة كينيا يقوش صوماليا أو سو عرفيسا ويرر كي اوغو حما أو داد بدان يكود انتان وكدع مساجد كويا لقوداها دالك افغانستان تان يمركي كوحدة داليبان إلا وريكت قودهان دالكاسي إيا معلومات كوبان أو كسابسان ويرر كي سو وجه شركات دا فيسبوك موحا كدن بيا دولة دا شينها مسافذي حدي بان دورة درتيد أيا لو ويرري معلومات يدا سو إذي لأيان كوفلان قينينا برنامجك كسو دو مركلة مرا عدا شو وحان كور مري دونا معلومات كسابسان قوان كعيدة مدى بدا دولة دا كين يهيغن كلقو قليي dawladda Kenya ayaa waxay ku dhawaaqday inay ka baxday kamid ahaanshaha maxkamadda caalamiga ee cadaaladda dunida ee loo yaqaan ICJ waxay sheegtay inaysan aqoonsan doonin dhamaanba xukunka maxkamadda oo ku aadan muranka ee Giriisa biyaha badeena kaasi oo la doonayo in lagu dhawaaqo 12 bisha tobnaad sanadka 2020 oo maalmo ay ka harsan yihiin wararka naga soo gaaraya dhanka dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada badda ee dawladda Kenya heegan buuxa la geliyay gaar ahaan ciidanka badda ee ku sugan saldhiga lagu magacaabo maanta halka soo ku sugan yiin ciidanka ugu badan ee badda ee dawladda Kenya waxaana ujeedada lagu sheegay inay doonayso inay hore uga dirto ciidankeedaasi xuduuda ee muranka ee ka gelisay biyaha Soomaaliya marka uu soo baxo go'aanka maxkamadda ICJ dawladda Kenya waxay sheegtay in aanay dhagjalaq u siin doonin go'aanka maxkamadda oo ay difaaci doonto dhulkeeda taasoo ay ula jeeday inay gabi ahaanba ay doonayso inay weerar ku qaado biyaha Soomaaliya oo markii horeba muranka ay gelisay dawladda Kenya oo dhowr jeer ka baxday maxkamadda iyo go'aanadeeda iyo xitaa dhageysiga ayaa u muuqanaysa markaan inay doonayso in awood ay adeegsato hadaba maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dawladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca kale xogaha iyo macluumaadka hoose aan helayna ayaa waxay sheegayaan in dawladda Kenya ay bilaawday qorshe ay sii dajinayso oo ku aadan inay carqaladeyso dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Kenya gaar ahaan dadka ganacsatada ah iyo kuwa kale ee deegaanka ku sugan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi warbixinada dhanka sirdoonka aan helayna ayaa waxay sheegayaan dawladda Kenya inay durbo ololahaasi ay bilaawday iyadoo go'aanka markuu soo baxay kadibna ay doonayso inay dadka ay ku carqaladeeyaan xaafadaha kala duwan ee ka degan yihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xidhanayna dhageysanaya ugu yaraana aad taqaana ruux ka mid ah kuwa Soomaalida ee ku nool gudaha dalkaasi Kenya fadlan la wadaag macluumaadkan oo ha muujiyaano ugu yaraan digtoonaan iyo feejignaan dheeri ah tan iyo marka xukunka maxkamadda ay ku dhawaaqayso iyadoo laga cabsi qaba in rabshado ay ka dhacaan xaafadaha Soomaalida ay ku nool yihiin ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Kenya ayaa waxaa lagu yiri kasoo inay ka soo baxayso ka qaybgalka kiiskan dawladda Kenya sidoo kale waxay ku biireysaa dalalka kale ee xubnaha ka qaramada midoobay ee kala noqonaya aqoonsiga sharciyada qasabka ee maxkamadda ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Kenya sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda qoraalkeeda waxay ku sheegtay inaysan Kenya aqoonsan doonin xukun kasta oo ka soo baxa maxkamadda qoraalka ayaa sidoo kale waxay kaga cabatay in maxkamadda ay dhinac ay u janjirtay isla marka kana aysan ku habboonayn inay xalliso kiiskani labada dowladood u dhexeeya Kenya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in Soomaaliya tan iyo sanadkii 1969 isku dayeysay inay ku xadgudubto xuduudaha Kenya sida hadalka lagu dhigay dawladda Kenya ayaa bishii Maars ee sanadkan qaadacday dhageysiga oraahed ee ugu dambeeyay ee kiiska kadib markii maxkamadda ICJ ay diiday inay mar kale dib u dhigto dhageysiga dacwada badda sida ay hore u codsatay dawladda Kenya sidee ayaad u aragtaa qaybta hoose macluumaadkan aragtidaada ku reeb lana wadaag saaxiibadaada oo muuqaalka like saar mahadsanid markan inta aanan eegin Facebook iyo macluumaadka qarsoon aan kaga hayna aan eegna dalka Afghanistan daraasiintada ayaa waxay ku dhinteen weerar ismidaamin ah oo ka dhacay masaajid ku yaala dalka Afghanistan gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Kunduz oo ku taala dhanka waqooyi bari ee dalkaasi Afghanistan xilli maalintii shalay ee dukanayeen salaada Jimcaha tirada dadka ku dhintay ayaa lagu waramayaa weerarkaasi inay sii kordhayaan waana weerarkii ugu xumaa oo ka dhaca gudaha dalka Afghanistan tan iyo markii kooxda Taliban ay gacanta ku dhigtay gudaha dalka Afghanistan bishii Agoosto ee la soo dhaafay muuqaalka baraha bulshada lagu la wadaagay dadweynaha ayaa waxay
muujinayaan dadweyne aad u tiro badan oo jirkoodii uu googo'ay kadib markii qarax uu ka dhacay masaajidka lagu magacaabo Gozer Siyaad Cabaad oo ku yaalla gudaha magaalada Kunduz halkaas oo dad badan ay ku dukanayeen salaadii Jimcaha dadka laga tirada badan yahay ee muslimiinta Shiicada ayaana lagu warramaya in halkaas ay ku sugan yihiin ma jirta cid sheegatay inay ka dambeysay mas'uuliyadda weerarka balse wararka soo baxay waxay sheegayaan in ay sii kordhay tirada qasaaraha dadka raidka ka soo gaaray weerarka ismiidaaminta ah ee ka dhacay masaajidka ku yaalla gudaha dalka Afghanistan Taliban ayaa waxay sheegtay inay xogta macluumaadkaasi ahaayeen baaritaan ay ku sameyn doonaan cid ka dambeysay weerarkaasi ka dhacay gudaha dalka Afghanistan markaana aan eegno xogta ka qarsoon ee ku saabsan Facebook iyo sababta keentay in hawadu uu ka maqnaado muddo saacado ah warar iskhilaafsan ayaa ilaa iminka ka soo baxay sababta ka dambeysay cilada ama carqaladii ku timid todobaadkan aalada lagu isticmaalka badan yahay baraha bulshada ee Facebook iyo baraha kale ee shirkadaasi ay leedahay sida Instagram iyo WhatsApp iyo xitaa Messenger-ka oo hawada ka maqnaa muddo 6 saacadood iyadoo balaayiin qof oo adeegsan jiray ay dareemeen saameyntiisa markii cilada ay bilaabatay ayaa afayeen u hadlay shirkadda Facebook oo Andy Stone lagu magacaabo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa wuxuu ku sheegay inay ka warhayeen cilada qaar koodna dhibaato ku qabeen dadkooda laakiin la xalliyay ciladan waxay timid maalin kadib markii gabar ka shaqeyn jirtay shirkadda Facebook ay ka tagtay balse horey u qaadatay dokumentiya sir ah oo barnaamijka 60 minutes ee ka baxa telefishinka CBS ee dalka Mareykanka ay u sheegtay in shirkadda ay qareysay xogta daraasad ay ku ogaatay in bogageeda ay huriyeen naciibka iyo rabshadaha halisna ay ku yihiin maskaxda caruurta 4 bishan aynu ku gudo jirnay ee sanadkan ayaa dunida waxay la ama kaagtay laba warbixin oo waaweyn warbixinta koowaad waxay ahayd mid faahfaahin lagu bixiyay fadhiixada dokumentiyada lagu magacdaray Pandora warka labaadna wuxuu ahaa mid yimid isla galabnimadii Isniinta waxaana waha cilad ku timid aaladaha lagu isticmaalka badan yahay baraha bulshada ee Facebook Instagram WhatsApp iyo Messenger ciladan ayaa qubarada qaarkood waxay ku sababeenayaan inay ka dambeysa faafinta fadhiixada Pandora maadaama ay saameysay madax dunida saameyn ku lahaa dhanka kalena waxaa jira warar sheegaya in Shiinaha ay ka dambeeyeen carqalada aaladaas iyadoo sidoo kale ay doonayaan in Mareykanka ay u diraan digniin ku saabsan inuu faraha kala baxo qadiyadda Taiwan sidaan ognahay saacadihii la soo dhaafay dawladda Shiinaha ayaa hawada Taiwan waxay u direen ilaa iyo 56 diyaaradood oo kuwa dagaalka waxaana durbadiiba cambaariyo si adag uga hadlay Mareykanka marka sababtaasi daraadeed ayay taxliiliyayaasha waxay ku sheegayaan inay u sababeenayaan in Shiinaha uu koox burcad kombiyuutarada u diray inay carqaladeeyaan aaladda Facebook Instagram iyo WhatsApp si Mareykanka digniintaasi loogu diro Shiinaha ayaa inta badan lagu eedeeyaa weerarada dhanka shirkadaha internetka ee Mareykanka cilada ku timid shirkadda Facebook ayaa saacado yar oo gudahood waxay qasaartay lacag ku dhow $7 billion ka Mareykanka qiimeynta hor u dhaca oo la sameeyay ayaa waxaa lagu sheegay in shirkadda ay lumisay dhaqaale gaaraya 49 boqolkiiba marka loo eego 15 boqolkiiba oo ay qasaartay bartamihii bishii September sidoo kale shirkadda ayaa qasaaraha ugu badan wuxuu ka soo gaaray dhanka suuqyada caalamiga sida kuwa New York oo kale waxayna shirkaddu ay qasaartay 5 boqolkiiba qiimihii ay ka heli jirtay cilada ku timid awgeed waana meelaha ugu badan ee wax lagu kala iibsado Hadii aan dib ugu laabano warbixinteena ama muhiimada warkeena ayaa waxay tahay in sababta cilada lagu badinayo ay tahay faafinta warqadaha Pandora dokumentiyada qarsoodiga ee Pandora ayaa dunida ku abuuray walwal xoogan waxaana la doonayaa halkii warbixinadaasi la hadalhayn lahaa in la hadalhayo ciladii ku timid shirkadahani falanqaynta siyaasadda arrimaha sirdoonka waa inta maxaa kaaga baxay macluumaadkan qaybta hoos aragtidaada ku reeb mahadsanid